garoomada diyaaradu waxay laf dhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada horumaraya. Saacadda geeska afrikada bari xilligan waxay tilmaamaysaa bara 6 ama 12:00 duhurnimo. Waxaa telefishanka caalamiga ee Star TV uu xamaan qaatay sidii warbixin xogogaan noqosha uga soo diyaarin lahaa garoonka diyaaradaha ee Aden Saqey Report oo xilligan xaalada kala duwan oo sabarkan uu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Borama. Marka dhaayaha ka saarto, maaha mid muuqaal ahaan u eeg garoon diyaaradeed, mana laha xilligan xayndaab ku wareegsan garoonka, isla markaana ay dadku ku kala garan karaan xuduudaha uu leeyahay garoonka diyaaraduhu. Haddii aad xasuusato barya qaar, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacdo tigidhada loo goosanayo falaadada diyaaradaha garoonka ka kici jiray. Mar kale intii aan ku sugnaa garoonka, waxaa ammaankayga raaricisay habsami u socodka shaqe ee sanadihii 90-meeyadii, markaas oo duulimaadka garoonku ay ahaayeen kuwa joogtaa. Markii ugu dambeysay uu dhaqdhaqaaq shaqo oo duulimaad oo gabaabsiya uu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aden Saqey International, waxaa lagu xasuustaa in laga soo dejin jiray meydadka marxuumiintii magaca iyo maamuuska ku lahaa bulshada reer Awdal. Haddase garoonku waxa uu noqday misiiskii iyo rafiiq uu la noqday baaba kasoko xoolaha nool ee hoyga ka dhigtay. Waxaa jira faafreeb iyo boob xoogan oo lagu hayo dhulka uu ku yaalla garoonka. Inkastoo marar badan la isku dayay in dibudhis lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada, ma aysan suuro gelin. Sidoo kalena xukuumadii talada dalka iskaga kala dambeeyey ee xisbiga kulmiye ayaa waxay ballanqaaday iyo dhagax dhigis isdaba joogaba ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha, balse waxaasoo dhan waxay noqdeen halbacaad lagu lisay. Asxaabta mucaaradka Soomaaliland ayaa waxay qabaan walaac xoogan, waa kan xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee wadani Nuruddiin Cabdi Ibraahim Diini oo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay socdaal ku yimid magaalada Borama ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ka jira garoonka diyaaradaha iyo sida uu muhiimka ugu yahay bulshada gobollada galbeedka. runahaantii meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaama uu yahay gobol muhiim ah oo dalkan aynu jaar kanahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaar kanahay Itoobiya, xuduudala leh ganacsigiisa iyo socodkiisa waxa kor u qaadi lahaa madaarkan Borama ee Aden Saqey, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Borama. Waa dad inta badan qurbaha ku nool, ganacsigiisa iyo socodkiisa intaba kor buu qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxaad moodaa in si toosa ay u xidhay haddii yihiin dowladda ama siilaanyo ha noqdo ama musabax kulmiyo oo kulmiyo. Haddaynu adna xilligii cigaal 79-kii wiigii 3 jeer buu garoonka diyaaradu fulisan jiray, uu shaqayn jiray xilligii riyaalalka daalka. Markaa waxaan odhan karaa si waa ka caloo xidhay garoonka Hargeysa cigaal social budo keliya shaqeeya. Meel ortan latiif u ah oo dalka 6 gobola kala furan ma jirto. Sidoo kalena waxaan u bartanka garoonka aan kula kulmay maareeyaha madaarka garoonka aan shaqaynin ee diyaaradaha ee magaalada Borama, Cabdi Ibraahim Axmed, waxaana uu sheegay inuu ka daaleysa markaana uu geed dheer iyo geed gaaban baa u koray sidii balmarun loo dhisi lahaa garoonka. Waxaana uu hadalkiisa igu soo koobay sida tani: marka agaasikad wax dayaradaho kale waa inuu yimaada waxay sida qaajiya, laakiin kagu kharibay waa ka maamul raagta. Maamulka gobolka Awdal mad kala hadashay arintan dadkan dhisanaya ee dhulkii garoonka ee dadka guud ahaa, mise dawladda ka riixay aad leedahay? Walaal anigu ma hayo hadal nin weyn baa lahayn ka sheekeeyay ma rabo, ma hayo nin maanta aan ku dacwalno madaxweyne. Anagana haatili wada bedel waxa aan gobolka joogo, fadhiid baa noqonay gobolka, fadhiid buu noqday. Please wada bedel waxba shuqulo ma isku soo wada duubo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama ayaa hadda waxa uu marayaa halkii ugu dambeysay ee rajo la'aan uu abid u gaadho. Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal.